صدح واقر صدح رواقر ضره صدح رواقر بسقابة ليلي خيره القورة واقر وعلى النهار كله القورة واقر سهل العاري القورة رواقر ضره ومالك القورة يوارد سهنك الدرام يشهر الدقى يسهنك سهرك سهل العاري هدو القورة نوحي لك المواقر بسقابة ليلي إلا نهديك عنا أيلي إلا القورة ستاواقر بليلي قياك هذا هدو يبادو قولوا هو يدي السنة إلا ضدي دواء قردر بعليلي هدار يدو عرف كذي من الديدو ويدو قول كي وديدو وحين انتاك هاقي ما دواء قرب سكيد بعليلي قرب سكا ميل بالاقة سو ديري وحلو نحل كاسي بحال هاني سو ضدك الله يولي بحا شوغا بس العيارة شوغا علو حدنا شوغا وقال لقاقة سو ديري وكل كائن لغو سو ديري وقرب بعليلي ماشي لغاقة صدقي إلا تكتارا واقر دربا ليلي حتى تكتارا وحيكا قيمة واقر بسقابا ليلي ماتا أدوكي واحد لغا غيرنا يا عذر كباهي وددكي أرنبي كغيرنا ايو وميال والبال لغا شاق ايو هميري يدرار دولدي ويكد ديسا ووحيكا قد ديسا إن وحاسي وحي وكدر ايي ay lu ka durugna la ino sheegaya dawladdu ay taaso guddi u sameysay dadka guddi loogu sameeyay iyo gobol gobol iyo mid guud oo qarab madaxdi dalka dhan baa u haydan inay dadka uga digto baalka oo waxyaabaha uu ka dhalanayo laga durko hadaba hadii aan wanta soo dhan laafo oo wixii uu ka dhalanayo aad tago dawa garabsigay ila wala iga diga cudur karo waxa garba hedin lay soo digaara meeshii leeyahay tagid oo cudur ma jeefa ila tagaara gardaray hadii aan anigu doonto wixii igala kulma waa garabsigay sida loo yiri saddex waa gar saddexna waa gardar oo saddexna waa garabsigaana waa sida hadaba maanta waxaynu isku waaninaynaa waxa adduunku ku xiiqsan yahay ee adduunku dhabi ka yaaban yahay ee dawladdu ka qaylinaysa waxa layna leeyahay ka digtoonaada waxyaabaha uu ka dhalanayo cudurkanu waa laynoo sheegay waxyaabaha cudurka dhalaaya waxa layna yidhi waa sidaa iyo sidaas ka durka oo hadsidaa ha yeelina oo sidaa u farxasha oo haddaa wax aragtaan taleefanada u yeela intaasaa laynoo qaylinaya oo idinku bulshadan iyo waxaa isku duubantiin iyo socdobaata kalina qolka wada fadhiya ku qayiraya dee kolka kuwaas iyagii baa u yeedhanaya waa qaar ilaahu noogu soo dhaqtana cudurkii intaasoo marka isu timaado ee aqalka soo xidhaama makhaad yaro shaah lagu karnayo qiiqaysa ay wada fadhiyaan soo maaha niman doonaya ilaahu noogu soo dhaqso cudurkii qaarna soo maaha soo ma laynama oran waar buuqa iyo meelaha caynkaas ah ha tegida oo kala durdurka oo yaan odayaha martiisa isu dhowaan baa la yidhi inta waxaasa jiraan mid walba qol gaar aha seexato inaguna toban toban baad arkaysaa saakadaasi makhaayadku wada jiraa oo waagu markuu bayna qayiraya waasaad soranaysaa talo maxay uga jeeda haddaba aan ka digtoonaanu waxaasi adduunku ka qaylinaayo ee laynooga digaayo intaasoo ruux inooga digeen aan ka digtoonaanu aan ka boojignaanu ilaahayna aan ka barino inuu inaga digeliyo barnaamijkana murtaa maantuna xulka aynoo joogo saddex waa gar saddexna waa gar darro saddexna waa galab sigaabaa la yidhi